oo lagu dilay Sweden 2 todobaad ka hor ayaa maanta lagu aasay magaalada Örebro oo ah meeshii uu ku soo barbaaray aaska. Maalin dambeeyay waxaa ka soo baxay dalalka reer Yurub iyo waliba wadamada Mareykanka iyo Kanadaba dhalinyarada ku nool Soomaaliyeed inay isu geysanaysay dilal aad u xoogan. Haddaba maanta waxaan soo qaadan doonaa wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Sweden isla markaana aaskiisa ay ka soo qayb galeen dad badan oo madax ah. Balse intaana in la wadaagin, marka hore bal ilaa daawada muuqaalka aaska iyo waliba dadkii ka hadlay goobta lagu xabaalayay wiilkaas yarka ee Soomaaliyeed. Ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo iskaga kala yimid goobaha kala duwan ee waddanka Sweden. Imaamka masjidka, mas-uuliyiinka socotay ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa fariin tacsiya u diray qoyska marxuum Sharmaake oo gacanka xaq daran ku dishay waddanka Sweden. Waxay Alla ugu baryeen marxuumka inuu geeyo jannadii fardowso. Ummad qaarkooda burburayna waxa ugu horreeya waa victim inay noqdaan oo ay odayaasha isdilaan, haddana dhallinyarada isdisho. Sida loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karaa oo keliya waxa weeye inay Ilaahay u noqono. Una imid maanta magaalada Örebro, hadda aan ku sugannahay qowraha Nora Shirka Gordon oo maanta aan ku aaseen wiil 25 jir ah oo Sharmaarke la yiraahdo magaciisa. Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo muddo 3 isbuuc ka hor hadda gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Gävle. Runtii waxay ahayd maalin murugo leh. Waarid badan oo dumar iyo ragba u badan ay murugadooda aan la qaybsanay. Waa wax laga naxo maanta inay dhalinyaradii mustaqbalka inaan maalinba midba aan duugeyno. Runtii anagoo ku sugan dhul qurba ah dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu Sharmaake noqdo kii ugu dambeeyey oo maanta aan aasno inuu Ilaahay nooga dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta maskiinkan geeriyooday gacanka xaq daran ayaa dishay, Ilaahay naxariistii jana hasiyo. Teeda kale waalidiinta oo qurba jooga, qaasatan dadkiina Yurub joogo, mar walba naxtin ayaan la kulannaa. Wiilashii ama gabdhihii lala soo cararay ayaa gacanka xaq daran disho. Marka waa arrin laga xumaado. Dadweynaha oo degan Yurub meel kastoo joogaan, waxaan ku waxyigelinaa inaad caruurtiin la saaxiibtiin, inaad ogaatiin caruurtiina meeshay aadayaan, dadkay la saaxiibayaan, inaad ogaataan. Waayo haddaad ogaato waxaad fursad u helaysaa wiilkaaga ama gabadhaada waxay u baahantahay ayaad fursad u helaysaa. Marka waxaan idinku waxyigelinaa, aan idinka codsanaa waalidiinta qurba jooga ah meel kastoo joogaan inay ubadkooda la saaxiibaan. Runtii maanta waxaan aasnay wiil dhalinyaraha oo aad agteena qaali u ahaa. Arrintaana waa aad bay noogu soo badatay, inkastoo Soomaalidu meel walba joogaan ay dhibaatadan haysato. Haddana waxay u baahan tahay arrintani, runtii arrin u baahan waaye in loo kuurgalo, dadkii Soomaalida ay isu tagaan ay arrintan isla fiiriyaan. Ma ahan arrin wax fudud ku dhammaanaysa. Reerkii uu wiilkan Soomaaliyeed uu ka baxay, reer qiimo leh uu ka baxay, reer aad oo aad ugu weyn waaye reer Örebro haddaan nahay. Marka waa u tacsiyeynaya. Arrinta kale oo ah ilmaha la dilayo iyo ilmahan isdilayo, hadda dhowr guddiyaa u sameynay balaa aragno waxay ay noo soo jeediyaan. Laakiin arrintan wuxuu gaaray critical point uu gaaray. Sanadihii ugu dambeeyey waddanka Sweden waxaa ku soo batay dilalka loo geysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, weli laamaha ammaanka waddankan Sweden wax warbixina weli kama aysan soo saarin. Halkani waa Örebro, bil ka hor waxaa lagu aasay wiil Soomaaliyeed. Sanadkan dhammaanayo, Sweden waxay noqotay waddanka ugu badan ee dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilo. Intaasi aan uga soo laabano, waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragood oo arrimahaasna si weyn ula socday. Faragood, marka hore soo dhawow, waa daawanaysay aaska loo sameeyey wiilkan Soomaaliyeed, isla markaana dadkii deegaanka ay aad u qiriyeen waa nin aad u wanaagsan, isla markaana dil loo geystay wiil gacan ka xaq daran ay u geysatay. Haddaba dilka wiilkan iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ugu leeray inta badan qurbaha, maxaa sababa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa warbaahinta Bidhaan Media, ayaan u mahadcelinaynaa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dibadda ka joogaan. Waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay 30 sano ka qaxayeen dalkoodii hooyo oo ay dibadda u qaxeen, oo ay ummadda ay wadamada Westernka ay tageen, wadamada reer galbeedka ay gaadheen. Waad garanaysaa oo nin waddankiisa ka qaxay cimiladii iyo dalkii iyo shuruuc horle iyo dhaqamo horle ayuu u tagahayaa.
arintaas markaa waxay sababtay in 30 kii sano ugu dambeeyay dhalinyaradii meesha ku dhalatay ay magaranaysay la kulmayaan caqabado farabadan caqabadahaas iyo waxay yihiin iyo asbaabaha iyo dhimashada iyo xabsiga waliba dhalinyarada Soomaaliyeed loo taxabay la geeynaayo waa aan guda gali doonaa laakiin bal markii hore waxaan rabaa inaan u tacsiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii uu ka gooriyooday wiilkaasi marxuumka Allah uu naxariisay ayaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii ka gooriyoodayna sabar iyo iman Allah ka siiyo ilma yar oo dhalinyaro oo soo barbaarinaysay oo aad dareemi kareyso oo aad waqti iyo maskax iyo muruq iyo maalba aad ku bixisay hadii ma garanaysay inkastoo malukumoodka aan celin karin hadii uu dhinto siyaabo ma garanaysay ama dil ama siyaabo farxun u dhinto waa aad ka naxaysaa waxa wajaba wax jiir kugu yaala ummada Soomaaliyeedna guud ahaan ba jiir ayaa isugu wada yaala inta hadaan ka gudbo Soomaalidu waxaan dhihi karaa habka ciyaalka loo tarbiyeeyo wax badan ayaa ka khaldan wadamada Australia markii Soomaalidu ay tageen ciyaalkii waxay ku koreen waa wadamada iska barwaaqaa faranjeerka ayuu ilmo walba wixiisi iyo magarnaysay waxyaabo kale ugu jira wax alaal waxay cunay lahaayeen iskuul kama walba haarahayo wax alaal wuxuu u baahdo waa la siinaya marka waxa weeyaan waa ilmo aad loo kolkolinayo inta badana waxa la yiraahdaa ilmaha dii boqolkiiba boqol aad loo kolkoliyo waxa haboon ilmaha in maskax ahaan iyo waaqic ahaan loo koriyo oo maskaxda laga koriyo oo wax loo sheego laakiin ilmahan Soomaalidu inta badan shaqo aabihii aadi maamadiina waxa weeyaan shaqo aadi ilmihii iskuul baa lagu tuuri ilmihii oo aabihii iyo hooyadii midna aan aqoonin ayaa waxa tababaraya markuu iskuulka ka yimaado ciyaalka gaangaska xaafada ayaa tababaraya waxbarashadii iyo waxyaabihii uu mustaqbalkiisa wax ku noqon lahaa ee aabayaasha iyo waalidiinta Soomaalida ay doonayaan inuu ilmahooda wax ku noqdo inna wax yar ka ma sameynayaan waxa la sameeyay wax la yiraahdo ihsaayaan la sameeyay ama wax la yiraahdo statistics la sameeyay tirakoob la sameeyay Soomaaliye wadanka Canada iyo Mareykanka dhalinyarada lagu xiro ee xabsiyada ku jirta boqolkiiba 70 waa madow bal fiirso boqolkiiba 70 waa dadka madowga afrikaanka haddana boqolkiiba 70 madowgaas waa dad Soomaali ah bal fiirso boqolkiiba 70 haddana madowgiiba waxay ka siiyeen Soomaalidu waxa weeyaan ayay boqolkiiba haddana 70 ka yihiin Canada oo kale boqolkiiba 70 waa Soomaaliba ummadaha kale ama aasiyaan ha noqoto ama yurubiyaan ha noqoto ama dadka wadanka u dhashay ha noqdeen dadka ku xiran meeshaas boqolkiiba 30 ayay ka yihiin boqolkiiba 70 waa Soomaalida kale sababtu waxa weeyaan Soomaalida ilmahan yacba lama dhihin waa wax ay wadamada reer galbeedkuna qayb ayay ka qaadanayaan in laga ilmahan ilma carruurta faraha badan ee 17-18 ay ku dhalayaan in akhlaaqda laga haleeyo oo wadamada reer galbeedku qayb ayay ka yihiin ilmahan la bahdilo oo waxyaabaha loo sameeyo laakiin aabihii ugu talagalay ama communitygu ugu talagalay in ilmahooda akhlaaqda iyo waxyaabaha u wanaajiyaan waa ay samayn karayaan hadda ilmahan sida la sheegayo ilmo kale oo Soomaaliyeed ayaa dilay sidaan wararku sheegayaan gaangis kale oo madow ayaa dilay sababta keenaysana waxa weeyaan waxyaabaha daraagiska ah ayay ilmahan u isticmaalayaan wadamadaas mamnuuc ka ah siiba hadda wadanka Canada la yiraahdo waxa weeyaan meelaha kilabka la isugu yimaado ayay daraagis baa lagu iibiyaa wax kasta oo magaranaysa qofka bini'aadamka mamnuuc ka ah baa lagu iibiyaa irbadaha jirka laga qaatay la isku duro ayaa magaranaysa lagu iibiyaa marka ilmahani waa ilmo wada duran ba waa ilmo magaranaysa daraagis la isku soo dureen marka isugu soo baxaan qudh iska jarahay way qisada kor ka dhacay dalkaasi Canada oo la yaab lahayd ayaa waxaa jirta in ay booliska soo qabteen wiilal sida intay filimada daawadaan filimada hadda Hollywood lagu soo intay daawadaan ayay isu dilayaan booliski baa soo qabtay markii la weydiiyo investigation lagu sameeyay waxay leeyeen anuu filimadan daawanay marka waxaan qalbigana ka hadalaba wax walba waan soo dhadhaminay marka waxaan doonaynaa inaan dhadhaminay bal horta geerida iyo qaabka filimada loo jireen anagoon u jeelo marka ciyaal 17 jir oo 16 jir oo midal dhabad geed ka leeyahay kaaba dheer sidii ma garanaysaa chicken-ka iyo digaagga iyo waxyaabaha yararka ee ilmuhu ay ku koraan loo siinay aan akhlaaqdii iyo bini'aadantinimadii iyo dal jacaylkii iyo diintii midna aan laga dhisin ta ilmaha kale uu kharajinaya marka waxaa soo baxday oo hadda nin wariye oo dhageysanayo maxaan ku dhahay war ka soo diray dalkaas Sweden wuxuu sheegayaa in saddexdii biloodba ama maxaan ku dhahay labadii bilood ugu dambeysayba bilaha ugu dambeeyayba in dhimashada dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ay meesha ku soo badanayso ama cadaan ha dilo ama gaangis kale ha dilo ama iyaga dhexdooda ha isdilaanay aad weyn waad maasan tahay daawadayaal intaasaan kusoo kobinaa xogtan kooban ee ku saabsan wiilkaas yarka ee Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Sweden maalmihii u dambeeyayna waxaa la soo baxayay in dalka Sweden uu noqday meelaha dadka sida weyn loogu dilay gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed hadaba muuqaalka shar garaas xabtiin la wadaaga xogo kale oo muhiimna iyagana waa inoo socdaan insha Allah